السلام عليكم halkan waxaan weyn media hoyga cilmiga iyo tiknoolajiyada hadii aad jeceshahay horumarkeena fadlan channelkan subscribe ino dhe kuna xirno qor kasta oo noqon dhiirigelin koowaad waad ku mahadsantahay booqashada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دواد ياشينا قيمها يقايها نغمض ميرول با جوكتان وحاد كسوا دواتان مقال عصب مقال كان إن شاء الله وحان كبردونا قابك اللو دياري امتحان ذا أولاين كا إيضا اللي استعمال ايو وبسيد فريا وانا قيت تلابات اي مقال كيني هوري بل سمال كوريا داواد هادي اعتاي صاحبك عصب جانال كينا هنوين ميريا وحان كا عصينا انا سبسكرايب نوسا ارتوسي دو كالنا عدفور تقمريلك سيادو نقاط قفك اوهري اي مرو لبحيلا مقال لدينا عصب sidoo kale hayl maamin inaad like share iyo comment aad ino soo saamo halkan mahadsanid wadigaana goolayso aan soo dhawaa markana daawade dabcan muuqaalkeena hore waxaan ku baranay qaabka loo diyaariyo imtixaan online ah anagoo isticmaalayna website-ka caanka ee loo yaqaan Socrative dabcan sidoo kale waxaan diyaarin imtixaan anaga oo markaan rabna in ardaydi imtixaanka loo diyaariyo imanka si toos ah u soo galaan website-ka isla markaana ay ka shaqeeyaan imtixaanki loogu talagalay hadaba in si ay ardaydu u soo galaan ardaygu wuxuu ku qasbayaa markoo inuu soo booqdo website-ka loo yaqaan Socrative nasaadku waxa ku soo gali kartaa socrative.com adiga ku qoray google-aha kadib halkan ay ku keen doonaa ugu jiga hore ama home-ka ee website-ka kadib si toos ah waxaad u adeysaa qaybtan ay ku qoran tahay login halkaas ayaad ku dhufanaysaa dabcan qaybta sare waa student login waana ardayga ayaa lagu talagalay inuu ku soo galo ee website-ka halka kan uu yahay teacher login waana qaybta macallinka u gaarka ah waana qaybtii hore aan ku diyaarinay imtixaanka hadaba maadaama ardayga la rabo inuu soo galo qaybtan wuxuu ku dhufanayaa student login markii aad halkan imaatana waxaad gelinaysaa qolka magaciisa qolka magaciisana waa kan waana media 2564 ku soo laab halkaagii hore dabcan magaca qolkana waxaad ii sheegi doona iskuulka ama jaamacadda markaas imtixaanka qaadaysa aan qaybtan waxaad gelinaysaa magacaaga oo saddexan kadibna waxaad leedahay dhan macmalka si toos waxaa lagu keenay qolkeenii oo ah media 2564 waxaa lagu soo bandhigay saddexdii su-aal su-aasha koowaad soomaaliya waa dal raac qaaradda ku jawaabina qaybta ee saxa kadib waxaa leenahay submit answer su-aasha laad waxaa u lama qodosho gobolkee ay u tahay magaalo madax leenahay waa banaadir su-aasha saddexaad waxaa u dhahay cali waa 60 sano jir sax iyo qalad su-aal waxaan doonaynaa markaan fals submit answer طبعا ardayga iminka imtixaanka waa u dhameystay kadibna waa isaga baxayaa qadka ardayga imtixaanka uu galay dabcan wuxuu iminka gacanta ku jiraa maamulka ama macalinka imtixaankaas lahaa hadaba si aan u eegno in ardaygan imtixaanka uu galay iyo su-aalihii uu ka jawaabay darajahan inta uu saxay inta uu khaldayba waxaan ku arki doonaa qaybta labaad okay dabcan iminka halkan waxaa kuugu yaalo in hal arday imtixaan uu galay tijada uu keen waxa ka fiirinaa qaybtani ku qoranta results halkaas ayaan joogsiinaynaa dabcan waa kan iminka ardaygii ka shaqeeyay imtixaankii lasoo dhigay magaciisu waa cali aadan moomin wuxuuna keenay 167 su-aasha koowaad wuxuu ku jawaabay b dabcan doorasho ay ahayd waana midda saxda ahayd su-aasha labaad wuxuu ku jawaabay fals dabcan wuuna qalday wuxuuna ku helay eber su-aasha saddexaad ee lagu weydiiyeyna dabcan wuu saxay wuxuuna ku jawaabay banaadir marka darajada guud ardaygan uu keenay waa 67 taasoo macnaheedu ay tahay in laba su-aalna uu saxay hal su-aalna uu khalday dabcan halkan ay ku qoran tahay score
هذا نعيد فلارتا يركوتها لجوكسيسو وحكو صابيح الدونو قيبها كل الدون تنهاسة اسكار كنفو طبعا وحكو شايق الدونو انت سؤال وارضي انك الجواب تاسو معنى تهاي ارضي انو ستو سكاك الجواب اللي بس سؤال طبعا اللي بس سؤال ايو صحي ارضي دو مركز تو اي صغلان با ارضي كستو صغل امتحان كالكان الغو سوق بن دونو مقعيسا اي امتحان كو قلي انتو كاكيني انت سؤال وصحي انت او خلديبا طبعا وقت الجار كان ارض اللقب تمرك ودمادنا حلقه سيتكون فنيسا او قرنت هاي فينيش كدب محلله مركله فينيش ان اردغي ربا ان امتحانك وخي كدنبه حد او سو غلو او حلق امتحانك او غبا غبوباي ان اردغاس وما سورغل دونتو ان ويبسايت كان سو باخو اسا مركانا oo si toos ah u soo galo qaybtii lagu diyaariyay imtixaanka maxaa yeelay imtixaanka waqtigiisa uu dhamaaday hadaba si aan u soo saarno natiijadan ardayda ay keenay imtixaanadooda waxa ku dhufanaysa qaybta loo yaqaan export dabcan hadii aad rabto excel waa qaybta kore hal arday hadii aad rabto in si individual ama arday kaliya aad qaadanay qaybta labaad waaye hadii aad rabto ardayda oo dhan ina wada qaado qaybta saddexaad ee PDF ah qaybta afraad ee wakari jawaabihi feena qaybtan ee qoranta result summary PDF kadin waxa leenahay download dabcan waa kara imanka halkan ayaa lagu soo dejiyay imtixaankaaga hadii aad ku dhufato laba jeer oo aad farto dabar click seesana waxa ku furmi doona imtixaanka waana kan aan imtixaankaaga secretary-faad ku diyaarisay magaciisu waa tijaabo wax ku koobay saddex su'aal oo kala ah tan iyo tan iyo tan halkan ayaa jecelaynaa ku soo gabagabay guud ahaan labadeena muuqaal ee taxanaha ahaa kuna saabsanaa qaabka loo diyaariyo imtixaanada online-ka ah iyadoo la isticmaalayo website-kan free-ga ah ee loo yaqaano secretary tani muuqaalkan muuqaalka inta kulmi doono oo walaalkiin Cabdirasaaq Cabdullaahi ku dhaafay sida ay nabadgelyo wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.